صاحب يا الكسو دواد موقال كي نمانتا فيلم كين وحو كو بلابان آيا شوري او سيادة غوشقيني سلابكا سببتو عطي چالا وحو ادن تي عذر آن لقرنين سيدو كلنا وحي رجيني سا ان عذر كاسي داوو هشو انتا كدبنا مركي نتيجة معقولة هشي رومان دا وحي عياد او شاكتي انو دن تي ولالكي تي چالا وغرتو يدا وكان دا نهاد وحي ابرار ديقي سا تحسيدي سا موادين كستانا وحو صاحر تي نرعب سيدو كلنا سور هذا تي چالا آيا دربي كستلو دجيي متأكد من سنتوقي سايال وقادة تجالة هل كرومان ده يشورنا أي ماشا جوجين متأكد بدأنا مركب أي ماشا يمي شورنا وي أي سي سببتو أو أمركي وقدم بيسي أو أي ولالكي تو أركي سوا كاندا سنت كدمنا وحان أرقنا رومان ده أو لجوك تحوغيها قرمدا ميدوبي متأكد من وكاندا وحا لقو إيدي إنا كفشي لانتي وفين تبالان كيها إنا حبين بوحدة كنقطة قرمدا ميدوبي إنا عاكلانا وكيلك فرانسيسكا وحو وكاندا كو إيدي إن فابرين يمتا أي كسامينا يان هوب حاليسا رومان دهنا وحي أرينتا أغا جوابتا إن ولي أي كمرو غيسيهين دي مشادة تجالة سيدو كلانا وان لصعنا وحا دعا يا هدي فابرين يمتا أي قعان كلاقشو إنا عاكلانا كوح على وشو دو شاقستيالة أيا هبين كاسكو ديان إنا يهلان فابرين يمتا أيوا قدها أغلا يحرونتا وكان دا أي كوتا لمالي لكن ماشا وحا جوكتا يهل يدورا ملاجي تاسو أبان دولا عيدان أهيد وحينا كوغو ليستا إنا يسو أفجر تبرعة دا انتا أكد من الدورة ملاجي برعة دي أي قبطة وحي أصو بندي تيقر مدى ميدوبي ألك أسكرتين أي نمانكا كو أمرين إنا يجل بجف صدان رومان دانا وي فسح دي أيغا سيدا وكلانا وحي أغدك تا إن مركلا أي سنفعلا دان سمينين أدي سميان نا أي تلابا عدا كقاد يسو إنا عاكلانا بدوين تا أدلانتك كوحسي أي أيضا كترسن أهو قامنا يو ديتور جرهم أيا كشقينا يا سيدي أصو صاري لهايين قلب لغو أغادة فابرين يمتا لببد ماحو أيغا كميدا أيانا بنتو هوسي أي بيها آدي سي أي ماشا وحوغا باران لكن انتي سن وح باريتانا سمينين أيا وحا أيغا ديلي دد آن لقرنين انتا كدبنا قار كميدا دد كقبيل كمقار كودو أو بلوغا يهي إي لو يقانو طول كنيسكا أيا إسلاماركي بصو وير راي مركبكا سيدو كلانا وحي ديلين قف والبا أو ميشا جوغي إتور جرهم إيا ساحي بدينا وحي اسكو ديان إني ديارد ميشان كغبح صدان لكن هو قاميه قبيل كا أيا قبتي ديارد دودا كدبنا بضا عيو كتوري لنا عاكلانا روماندا إيا أوكويا وحي كسو لابتين وكاندا هلكا أي صوب أحدا إن شوري أي حد هور مرين يسو تكنولوجيات عصوب سيدو كلانا شوري هو يداد وحي كدي دي سو جادين تيدي أحي إنا كوشا قيسو ونها معمل كاسي لوهو القليا بلاك بنتر كان سببتو أب بلاك بنتر كان وحي وار كيسا ودادا كليا أو أي ولالك يتكوبت بادين كرتو انتا دبادين نهرمان دا شوري وحي أهور سيدي إن بيها أي قدها أو قلان سيدو كلانا أي كقدبان أيغو أودا بالدقا يسو نغشادة تجالها عصوب شورينا إلا حد وحي كمرو قيسنيت غيري دا ولالك وقت كدبنا نيمور أيا لكل مي أيغا هنا وشيغ عالمك انتي سكلا اني سنكو قنع سنين تجالا انو حكومة وكاندا سببتو او وحي ربين اني وحبادن كو اغادان حكتا بقرتو يدينا سيدو كلانا اي انقر نصوير الرام وحبادن اي كو اغادان مادادا فابرين يومكا انا عاكلانا نيمر وحو امري ان لوكا انو سيني سيهانو سي او اغادا حالكا اي كتميد فابرين يومتان ادي كلانا وحان ويردي دونا وكاندا سيدو كلانا قفنا ايجا مبد بادي دونا عنيقا انتا كد من الرومان دا اوكويا وحي اوحي لسارتي سيدي لوسو هلي لها سيني سيهانكا لكن شوري هو يدد ايا كلاسو بيرتي ربيتان كيدا سيدو كلانا ايادا اي اوكويا حدا وحي اصو فريم فريجينيا سي اي ارينتا سينيسيان كاي وحوغسي ويديان روس لكن ارينتا لاياب كلا وحي اهيد ان روس او شاقي ان سينيسيان ادان اي تاي قبر دايرا او لغو مقا عابو ريلي ويليامس انتا كدمنا شوري وحي قل كيدا اوغو قشي ويليامس سيدو كلانا وحي او شاكتي ان اي راعدا ايقا قبر دانا وحي كو اغادي سي اي ايادو ان اي سميين مشين اي كو اغان كران فابرين يمتا ايلنا سيدو كلا حدا ما اي من إنا جوان دق دق قاضطو. أنت أكد من الشوري وحي كود ذلك سيد هريري أوقا عن له إنا يلاشق إيسا عيقا. وقد ضم بنتي إنا قبر وحي كعق بشي إنا يلاشق إيسا مشروع عودة. أنت دبدين وكيل لدى FBI دو مركي جراش كجوجين مرودة وحي كقص بين إنا يمشي عن سجع عرفتو. هريري نعيدو سود كيد استعمال إيسا عيدو شيء. ألك الشوري أوكايا نا يسكو ضيان إنا يكبح صنان درونتا. أنت أكد من هريري وحي أود إنا يتوجت ديارة دا. سيدو كلنا أي جوبتا كبح صتو. أنت دبدين الديارة دي درون ta ahayd shil ayay gashay isla waqtigaana shuur iyo okoya socodkooda ayay sii watee laakiin nasiib darro waxa ayaga joojiyay tolkaniiska sababtoo ah mowjad biya ayay ku qarxiyeen ayaga shuurina isla markiiba way baxsatay halka riirina ay dhulka ku soo dhacday tolkaniiskana waxay isku dayeen inay qabtaan ayada balse okoya ayaa la dagaashay cadawga saddex askari ayayna halka uga dishay intaysan wajihin general atoma kaasoo isku dayay inuu dilo ayada laakiin warankeeda ayay isaga difaacday saddexdiinina kalena waxay bilaabeen inay
soo kabsadaan halka oo kooyana ay isku dayaysay inay iska dhiciso iyadoo buundada jabinaysa dhinaca kalena shuuri waxay dib u heshay miirkeeda isla markiina meesha waxa ka kaxaystay tolki niska maalintii xigtay ruus wuxuu la kulmay naagdan bibara oo lagu magacaabo valentinia haddana agaasimaha CIA-da iyo xaaskii hore ee ruus ayaa ayagana meesha joogay cadeymo ayuuna meesha ka helay dhinaca kalena oo kooya waxay ku soo laabatay wakanda hor intaysan gudiga wax ka waydiinin halka ay joogto shuuri waxayna ayaga u sheegtay in shuuri ay afduubteen dad biyaha hoostooda degan laakiin romanda ayaa arrintaa ka diiday okoya sababtoo ah ayada iyo dora malaji waxay ku guuldareysteen inay ilaaliyaan ammaanka shuuri intaa kadibna romanda waxay booqatay sheebaarka shuuri si ay meesha uga ogaato halka ay joogto shuuri intaa dabadeedna waxay la xiriirtay ruus kaasoo ayada u sheegay in CIA-du ay boqortooyada wakanda ku eedeeyeen weerarkii lagu qaaday markabkooda macdanta laakiin romanda hadda ma aysan awoodin in arrinta markabka ay wax badan ka ogaato intaa dabadeedna romanda waxay u safartay Haiti halkaana waxaan ka ogaanaynaa Nokia in meeshaan iskool ku yaalla ay ka shaqayn jirtay intaa dabadeedna romanda iyo ayada waxay ku faraxsanaayeen inay wada kulmaan sidoo kalena romanda waxay ogaatay in Nokia aysan ka soo qayb gelin aaska tijaala Nokiana hadda waxay ayada u sheegtay inaysan u dulqaadan karin murugada geerida intaa kadibna romanda waxay ayada u sheegtay in dhimashadu aysan weligeed dhammaanayn sidoo kalena Nokia hadda waxay ka codsatay inay ka caawiso sidii loo soo badbaadin lahaa shuuri intaa dabadeedna Nokia waxay u safartay jasiiradda Yukon si ay ula kulanto naag tuulada deganeyd oo si fiican u taqaano Neymar waxayna ayada wax uga sheegtay halyeelgoodii ka kaleen dhulka hoostiisana shuuri waxaa la siiyay dhar dhaqameed ay ku labisato kahor intaysan la kulmin Neymar intaa kadibna wuxuu bilaabay in qisadiisa uu uga sheekeeyo taariikhdu markay ahayd 1571-iina hooyaday waxay deganeyd tuulo uu saameeyay cudurka furuqa imaatinkii gumaystaha isbaanishkana marka hore meeshan wuxuu ka bilaabay inuu dadka daaweeyo ayagoo dadka ku daaweynayay shay buluuga oo laga helo baddaan laakiin dadkii la daaweeyay jirkooda wuxuu isku bedelay buluug sidoo kalena waxay awoodeen in biyaha ay waqti dheer ku jiraan sababtoo ah neef badan uma baahnaa Neymarna wuxuu dhashay asagoo baalal leh sidoo kalena wuxuu awood u lahaa inuu ku noolaado biriga iyo baddaba hooyadii markay dhimatana qalbi jab ayuu dareemay wuxuuna bilaabay inuu ku noolaado biriga sidoo kalena asaga iyo qabiilkiisa waxay adoonsadeen dadkii tuulada deganaa waxayna kala weerareen wadaad meesha joogay Neymarna ujeedadiisu waxay ahayd in wax walba uu qaribo sababtoo ah yaraantiisii wax jacayla muusan soo arkin sidoo kalena qofna uma jooga adduunkan intaa kadibna shuuri ayuu kaxeeyay si uu u soo tuso boqortooyadiisa barwaaqada iyo horumarka halkan ka jirana wuxuu la mid ahaa wakanda intaa dabadeedna shuuri wuxuu weydiistay inay gacan ka siiso ilaalinta boqortooyooyinkooda iyo dunida inteeda kale Nokiana waxay dejisay howlgalkeeda ay ku soo badbaadinayso shuuri iyo riri dhinaca kalena romanda waxay la kulantay Neymar kadib markii uu ayada ruus u sheegay in boqortooyadooda ay tilaabo ka qaadayso CIA-da sababtoo ah waxay u malaynayeen in markabkooda ay ayaga burburiyeen intaa kadibna waxay asaga u sheegtay inuu qaato mas-uuliyadda arrintan sidoo kalena haddii aa isku dayday inaa soo weerartay boqortooyadeenna wakanda cawaaqib xumo ayaa kala kulmi doontaa arrinta Nokiana intay raadinteeda waday waxay ka hortagtay Neymar in adeerkiis oo doonaya inuu dilo shuuri shuuri iyo riirina sidaa ayay ku soo badbaadisay halka Neymarna uu ogaaday in dagaalyahanadiisii la laayay sidoo kalena wuxuu ogaaday cidda ciidankiisa soo weerartay inay yihiin reer wakanda waqti kadibna Nokiya iyo Okoya dib ayay u midoobeen laakiin isla markiiba biyo ayaa lagu soo weeraray sidoo kalena magaalada oo dhan biyo xoogan ayaa lagu soo weeraray arrintaana waxay sababtay in dhismayaashii ay burburaan dagaalkaana Umbaku wuxuu hogaaminayaa dagaalyahanadii jaabiriga halka shuurina ayadoo isticmaalaysa tiknoolajiyadeeda ay la dagaalantay cadowga intaa kadibna Neymar ayaa meesha yimid bambooyin biyaha ayuuna ku garaacay qasriga arrintaana waxay sababtay in rumanda ay qarqoonto sidoo kalena Neymar shuuri wuxuu ku amray inay ku soo biirto ayaga si gabi ahaanba loo soo afjaro wakanda rumandana si guulle waxay u soo badbaadisay riri laakiin labadoodiiba way miir beeleen intaa dabadeedna dora malaji waxay daaweysay riri laakiin rumanda halkaa ayay ku dhimatay dagaalkaas kadibna aas qaran ayaa loo sameeyay ayada intaa kadibna umbaku wuxuu isku dayay inuu dejiyo shuuri wuxuuna ayada u sheegay in boqortooyadooda ay weligeed jiri doonto laakiin gabadhu waxay ka murugaysnayd khasaaraha xooggan ee soo gaaray qoyskeeda dhinaca kalena valentinia waxay qabatay ruus sababtoo ah waxay ogaatay in xiriir qarsoodiya uu la leeyahay romanda halka dadka reer wakandana ay isku diyaariyeen dagaalka sababtoo ah neymar mar kale ayuu soo weerari doonaa sidoo kalena shuuri markii habeenkii la gaaray waxay dhammaystirtay samaynta suudka birta halka okoya iyo dora malajina ay isdiyaariyeen dhanka kalena hawsha waxaa dhinaceeda ka waday riri intay hawshooda ku guda jireenna shuuri waxay ogaatay in neymar uu ayada siiyey jijin ka kooban waxyaabaha ay isticmaalaan tolka niska si ay ugu noolaadaan biyaha hoostooda ayadoo shayga adeegsanaysana waxay si guulle ugu guulaysatay inay dib u soo celiso tijaala waxayna kaloo ku guulaysatay in DNA ay ku tallaasho wadnaha artificialka intaa kadibna shuuri waxaa la siiyey
geeda madaawad ah iyadoo rajaynaysa in hurdadeeda ay ku aragto Romanda isla markii ay caalamka tagtana waxay aragtay dilaagay Kilmore wuxuuna shaaca ka qaaday sababta ay isku arkeen inay tahay in ayada uu ku dhirigeliyo rabitaankeedii ahaa inay u aargudo hooyadeed iyo walaalkeed adiguna waxa ila mid tahay aniga sidoo kale Kilmore wuxuu ayada u sheegay in tijaala uu ahaa shakhsi awood badan sida Neymar laakiin dadka uu saamixi jiray sida darteedna aabihiin waxa horey u dilay Samo suurina markay soo kacday ma aysan awoodin in Nokia ay u sheegto inay aragtay Kilmore intaa kadibna ayadoo xanaaqsan waxay feertay dharkii isla markiina waxay fahantay in awood sare ay ka soo heshay caalamka sidoo kale hadda waxay fahantay inay tahay qofka laga rabo in dagaalkan uu hoggaamiyo maaskaradeeda ayayna gacanta ku dhigtay intaa wixii ka dambeeyayna qabiilku waxay ka wada doodayeen waxa xiga intaa dabadeedna Shuri markeedii ugu horeysay waxay soo xiratay dharka Black Panther-ka Mbakuna si sharaf leh wuxuu ugu dhawaaqay in Black Panther-ka uu weli nool yahay markaana waa Shuri intaa kadibna dadka waxay u soo jeedisay qodob ku saabsan waxa xiga ay sameynayaan dhinaca kalena Riri ayana waxay dejisay istaraatiijiyad lagu shirqoolaayo Neymar sidoo kalena lagu soo afjarayo si qabiilka ay u soo jiitaan waxay u bidaamiyeen Fabriniumta Tolkieniskana markay arinta arkeen isla markiiba waxay si halhaleela u soo fuuleen markabkii halkaana waxaa kula dagaalamay Dora Malaji iyo dagaalyahanadii Jaabiriga intaa kadibna Riri waxay la soo baxday hub cusub sidoo kalena dhar Iron ayay wadatay dhinaca kalena Okoye iyo Anja ayagana waxay soo xirteen dharkooda Neymarna markuu arintan arkay laba bomba ayuu ku dhuftay markabkaas si uu u quusiyo markabka sidoo kalena wuxuu bilaabay inuu weeraro Riri halka Okoyena ay bilowday inay la dagaasho Atuma intaa kadibna Riri waxay dib iskaga caabisay Neymar halka Okoyena ay soo abjartay Atuma isla markiina Neymar mar kale wuxuu isku dayay inuu burburiyo markabka asagoo adeegsanaya warankiisa laakiin Shuri oo suudkeeda wadata ayaa la dagaashay asaga sidoo kalena waxay isku dayday in markabka ay u duuliso saxaraha balse Neymar ayaa ku qabsaday arintaana waxay keentay in markabkii uu burburo Shuri iyo Neymarna mar kale meesha dagaal ayaa ku dhexmaray arintaana waxay keentay in Neymar uu garaaco Shuri sidoo kalena uu warankiisa ku mudo isla waqtigaana waxay soo xasuusatay hadalkii Kilmore intaa kadibna dib bay u soo kabsatay mar kalena waxay awooday inay la dagaasho asaga sidoo kalena dab ku filan ayay hadda ka heshay markabka qiiqiisa si ay u daciifiso awoodda Neymar intaa kadibna warankiisa ayay ka qaadatay waxayna rabtay inay disho laakiin waxay dib u xasuusatay hadalkii hooyadeed kaasoo ahaa intaadan qofka dilin ka hor tabartiisa tuus sidoo kalena iska saamax hadii kale aargudashadu ma dhamaanayso intaa dabadeedna Shuri Neymar waxay ku amartay inuu cadeeco ayada sidoo kalena uu xukunkeeda aqbalo ugu dambeyntiina Neymar wuxuu ogolaaday arrinta sidoo kalena wuu isdhiibay haddana qabiilka Tolkieniska waxay dib ugu laabanayaan guryahooda sidaas ayuuna ku soo afjarmay dagaalkii bil kadib dagaalkaana Shuri Riri waxay dib ugu celisay Boston laakiin waxay u sheegtay in suudkeeda ay halkan uga tagto sababtoo ah waxaa laga yaabaa in Maraykanka uu dib u bilaabo inuu la xifaaltamo Wakanda intaa kadibna waxaan aragnaa Riri oo dayac tirtay gaarihii aabaheed markaan ku laabano Lokana Neymar walaalkii wuxuu u sheegay in loo baahan yahay inaan gaashaanbuur la samaysano Wakanda sababtoo ah hadda ma lihin xulafo kale oo na difaacda annaga dhinaca kalena Okoye waxay soo badbaadisay Ruus xorriyadiisa ayuuna dib u helay halka Shurina ay hadda u safartay Haiti sababtoo ah waxay rabtay inay la kulanto Nokia sidoo kalena dharkeedii meesha ayay ku gubtay halkaana waxay dib ugu xasuusatay walaalkeed Tijala kaasoo halkan ku geeriyooday intaa dabadeedna waxaan aragnaa wiil yar oo la socda Nokia kaasoo la yiraahdo Tusaan waxaana dhalay walaalkeed Tijala Shurina eedda ayay u tahay asaga Nokiana sidoo kale waxay ayada u xaqiijisay geerideeda ka hor Romanda inay doonaysay inay la kulanto ayaga balse ma aysan suurtagelin arrinta intaa kadibna wiilka yar wuxuu shaaca ka qaaday inuu yahay ina Tijala sidoo kalena uu yahay muwaadin reer Wakanda haddana Shuri waxay xaqiijisatay in dhaxalkii walaalkeed uu weli nool yahay filimkeenina meesha ayuu ku soo dhamaaday haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan fadlan muuqaalkeena like saar sidoo kalena channelkeena ku soo biiro subscribe dheh waa ku mahadsan tahay la joogistaada.